sidii aad warkeenna ku maqasheen dalka Ethiopia waxaa fiidnimadii shalay ka dhacay isku day afgambi oo abaabulan oo lagu sameeyay hoggaanka sare ee xukuumadda amhaarada ee dalkaasi intii ay socdeen weerarada isku daygan afgambi ayaa waxaa lagu dilay Dr. Ambejo Mekanon oo ahaa madaxweynihii gobolka amhaarada iyo Azeez Waseya oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga amhaarada waxaana sidoo kale la dhaawacay xirceelaleyihii guud ee gobolka amhaarada Migbaru Kabede magaalada Addis Ababa waxaa toogasho iyana lagu dilay taliyihii ciidamada waddankaasi General Siyare Mekanon iyo nin kale oo general aha oo howlgab ah laguna magacaabo Gazaye Aperra war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxaa inoo soo koobaysa Caashi Ibrahim Aadan Caashuud war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa lagu sheegay in isku dayga afgambi iyo weerarada lagu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka amhaarada uu soo abaabulay sareeya gaas Asamino Sige oo ahaa madaxii xafiiska amniga iyo nabadda ee maamulka amhaarada isagoo ay la shaqeynayaan shakhsiyaad kale qaar badan oo ka mid ah shakhsiyaadka ku lugta lahaa isku dayga afgambi ayaa la soo xirxiray waxaana socda howlgal lagu soo xirxirayo shakhsiyaadka kale ee harsan sida lagu sheegay war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in General Asamino Sige cafis loo fidiyay oo xabsiga laga sii daayay sanadkii hore xaaladda ismaamulka amhaarada ee dalka Ethiopia ayaa haatan waxaa si buuxda gacanta ugu haya dowladda federaalka ah ee dalkaasi Ethiopia oo la shaqeynayo maamul goboleedka amhaarada kaas oo sida uu qabo dastuurka dalkaasi uu haatan maamulkeeda gacanta ku hayo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka amhaarada Lake Anyelow war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay in ay xaqiijiso amniga qaranka iyadoo la raacayo amarka ra-iisul wasaare Abiy Ahmed oo ayna socdaan howlgallo dhowra war saxaafadeedka ayaa sidoo kale ku booriyay muwaadiniinta dalka Ethiopia in ay sidoo kale noqdaan ilaaliyaasha nabadda ayna taageeraan guud ahaan dadaalada lagu soo qabqabanayo shakhsiyaadka mas'uulka ka ahaa isku dayga afgambi isku dayga afgambi ee gobolka amhaarada ee shalay ayaa waxaa lagu dilay madaxa ciidanka difaaca qaranka Ethiopia General Siyare Mekanon oo uu weheliyo generaalka howlgabka ah ee la yiraahdo Gizey Aberre dilkaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyadoo lagu dhexdilay halka uu degan yahay General Siyare weerarkaasi daran ayaa waxaa geystay ilaaliyaha General Siyare kaas oo sidoo kale la soo xiray guddi qaran ayaa la sameeyay oo ka shaqeeya as military oo loo sameeyay General Siyare Mekanon iyo generaalka kale ee howlgabka ahaa Gezi Aberre guddiga ayaa sidoo kale waxay soo gudbin doonaan macluumaad dheeraad ah haddii loo baahdo haday umahasan tahay Caashi Ibrahim Aadan Caashuud ayaa inoo soo diyaarisay soona koobaysay warbixintaasi halkaad kala socoteen waa VOA haddaba sidee ayuu ku yimid isku dayga afgambi dalka Ethiopia ka dhacay sidoo kale ma ka badbaadi kartaa dowladda Abiy Ahmed su'aalahaasi iyo kuwa kale ayaa Haaruun Macruuf waxa uu hor dhigay Rashiid Cabdi oo ah khabiir ka faalooda arrimaha geeska Afrika horeyna madax uga soo ahaa xafiiska hay'adda xasaradka caalamiga ah waxa xasaradaha caalamka ICG ee bariga Afrika dowladda Ethiopia waxay sheegtay in dilalkani ka dhacay shalay magaalada Baheshdar iyo Addis Ababa in ay tahay shirqool la rabay in lagu afgambiye dowladda amhaara ayay sheegtay sida war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia lagu qoray laakiin waxaan u maleynayaa in arrintani ay ka sii weyn tahay gobolka amhaara kali waxaa laga yaabaa in ay hadii ay noqoto in shirqool yaani afgambi la rabay in lagu sameeyo dowladda amhaara waxaan u maleynayaa in arrintani ay ka sii weyn tahay ayna dhici karto in la rabay in dowladda nafteeda uu hogaamiyo Abiy in la afgambiyo mar kale oo horeyna waa tii uu asaga nafsiisa u qiray in la rabay in dowladdiisa la afgambiyo waa garta maxaa waro laga hayaa talaabada dowladdu qaaday xaaladda magaalada Baxardaar iyo Addis Ababa xaaladeedaba labada magaalo xaaladda Baheshdar iyo xaaladda Addis Ababa ma xuma laakiin dadka aad
aadba loo cabsi qabaa dadka way ku yiriin magaalada badi dadka guryahooda ayay joogaan marka xiisada aad bay u kacsan tahay yaa ka dambeeya la leeyahay isku daygan afgembiga ee ka bilowday magaalada Baxardaar iyo rasaastan ka dhacday magaalada Addis Ababa dawladda waxay sheegaysaa in falkani afgembiga la rabay in lagu sameeyo dawladda Amhara uu ka dambeeyo nin sarkaal soo ahaan jiray oo ma xabsigana ku jiray markii dambe la soo sii daayay oo jagadiisa loo celiyay oona markii dambe ka noqday taliya ciidan ka noqday gobolka Amhara oo general ah ninkaasa ka dambeeyey ayay leeyihiin ayay afgembiganis rabay in laga sameeyo Amhara region waa gartay xasilooni darro ayaa ka jirtay meelo badan oo Itoobiya gaar ahaan khilaaf u dhexeeya qoomiyadaha badankiisu dhul ku saleysna siyaasadda laftigeedu kama maqneyn laakiin dad badan waxay isha ku hayeen hadii Afgembi uu dhaco inuu ka iman doono gobolka Tigray maxaa dhacay gobolka Amxarada wallahi waa runta aniga naftayda hadii la weydiin lahaa waxaan dhihi lahaa meesha ugu khatarsan waxaa weeye gobolka Tigray maxaa yeelay ciidamo badan baa jooga oo aad u tababaran waana waxayna ma aragtay aad bay uga xumaadeen yani isbedelkii laga sameeyey Itoobiya marka dad badan baa filayay haddii dhibaato ay ka dhici doonto Itoobiya waxay ka imaanaysaa Tigray hase yeeshee Amhaarada naftooda qaar baa jira aanan ku qanacsanayn isbedelkaneyta socdo laakiin aan sidaan u malaynay waxaa laga yaabaa arrintaneyta in ay ka dambeeyaan dad maaragtay qoomiyado badan ka soo jeeda uma malaynay in ay maaragtay ku saleysan tahay keliya danta ama masaalixda ay leeyihiin qoomiyado ka soo horjeeda ormada waa gartay marka seedo aragtaa muddada uu soo maamulayay Itoobiya Abi Axmed haday noqoto dabcan dhinaca caalamka wax loo arkay nin isbedel badan oo wanaagsan wada laakiin gudaha markay noqoto waxqabadkiisu waa sidee waxaan dhihi lahaa horta arrimo badan oo fiican wuu sameeyay isbedel yani wanaagsan wuu sameeyay hab walbaba hase yeeshee dhibka ugu weyn Itoobiya maanta haysta waxa weeye waxaa ka jira colaad badan baa ka jirta iyo dagaalo ayaa ka socda meelo badan qoomiyadaha way iska soo horjeedaan dhibaatooyinkii oo dhan baa maaragtay isku biiray oo maaragtay xag cadaadis xun ku haya dowladda abiina arrintaneydu umu soo jeesanin oo si wanaagsan waxba uguma qaban marka dadka badan waxay ku eedeynayaan in uu maaragtay kasii jeestay dhibaatooyinkii mushkiladii waddanka haysatay una ku mashquulsanaa maaragtay safaradan dibadda iyo project kaneyta uu hadda wado oo uu damacsan yahay wadamada geeska Afrika inuu isu keeno marka waxay leeyihiin dib kaneyta ma imaan lahayn haddii uu maaragtay si wanaagsan ugu soo jeesan lahaa haddii uu maaragtay yani sameyn lahaa xiriir ula sameyn lahaa qoomiyadahanayta sidii uu ogaado dhibaatooyinka haysta sanadka dambe Itoobiya waxay qorsheynaysay doorasho inay ka dhacdo xisbiya badan ay ka qayb galaan seedu aragtaa mustaqbalka Itoobiya Abi Axmed ma isku hayn karaa Itoobiya xaaladda Itoobiya aad meel xun bay maraysaa umana ma filayo in doorasho ay dhici karto sanadka soo socda waxaan u maleynayaa haddii uu asaga xilka sii hayo in uu u baahnaan doono muddo kordhis inuu u baahnaan doono maxaa yeelay haddii lagu degdego doorasho waxaa dhici kartaa haddana doorashadii nafteeda in ay maaragtay colaadii sii huriso marka waxaan u maleynayaa waxaa la rabaa in maaragtay uu si wanaagsan ugu soo jeesto dhibkaneyta uu ogaado uu maaragtay dhibaatooyinkaneyta ka taagan gobolada uu si wanaagsan wax uga qabto uu xisbiyada siyaasiyiinta uu la fariisto oo maaragtay heshiis wanaagsan oo buuxa la sameysto istaraatiijiyad wanaagsan oo wadanka ku maamulo dadka badi waxay ku eedeynayaan abi in uu maaragtay uu noqday qof maaragtay asaga nafsiisa wixii dawladda dhan asaga nafsiisa wada oo aan dadkii la fariisanaynin oo la shireynin oo wax la qabanaynin marka taas ayaan u maleynayaa dibka ugu weynin fursad uu leeyahay laakiin wadanka meel xun buu marayaa
waxaan u maleynayaa in maaragtay wadamada galbeedka ama Afrikada nafteeda in maaragtay ay xogaa cadaadis saaraan adii in uu arrimaanaytu wax ka qabto. Haddii asaga keligiis lagu sii daayo, waxaa laga yaabaa in xaaladda ay sii xumaato.